in ka badan 2300 arday oo ka mid ah ardayda dugsiyada waxbarashada ee fasallada 8-aad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasallada 4-aad ayaa gobolka Gabiile maanta u fariistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee Soomaaliland oo guud ahaan dalka ka bilowday maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka rasaabka gobolka Gabiile iyo maamulka degmada Gabiile ayaa kormeer ku soo maray dugsiyada ay imtixaanaadka shahaadiga ah ka bilaabeen magaalada Gabiile ee xarunta gobolka Gabiile mas'uuliyiintani oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay sida ay imtixaanaadka shahaadiga ah saaka uga bilowday iyagoo ardayda imtixaanaadka galayeen ugu duceeyeen Ilaahay ku asturay isla markaasina ay imtixaanaadkaasi u bilowdaan si niyadsami ah ardayda fasalka 8-aad waxaan leeyahay in badan ayaa la idinku soo dadaalay oo la idinku soo tabcay maanta waxa la taagan yahay xilligii aad ka midho dhalinayseen midhihii aynu beernay ee bislaaday xilligii aad ka midho dhalinayseen aynu goosan lahayn dhammaanteenba waalid iyo macalin iyo maamulba ayaa la taagan yahay waxaa la idinka rabaa ardayda dhammaan dugsiyada degmada Gabiile aniga oo la hadlaya oo dugsi gaar aan la hadlayn in aad waxa weeyaan istajisaan imtixaanku ma adka imtixaanka sida ay noo sheegtay wasaaradda waxbarashadu gaar ahaan wasiirka iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo wasiir ku-xigeenkuba imtixaanka maadaama duruufo badan sanadadan ila dhaafay ay jireen aad iyo aad ayaa loo soo jilciyey waxaa ku gelaya gobolka Gabiile arday 2300 ku dhowdhow duwa isugu jira fasallada 4-aad iyo dugsiga sare iyo fasallada 8-aad waxay ku kala gelayaan 7-10 goobood oo ka tirsan gobolka 7-10 goobood oo isugu jira secondary iyo primary dugsi fasallada 8-aad iyo fonforada oo ay 1 ka tahay Wajale oo ay 2 ka tahay degmada Alaybadi 3 ka tahay degmada Arabsiyo oo ay 4 ka tahay degmada Gabiile waxaa intaa dheer Kalabeeg secondary iyo primary baa lagu gelayaa oo 2 goobood meesha la yiraahdo Galooley iyo Agamsahan 2 goobood oo primary ayaa lagu gelayaa waxaan gaar hambalyo ugu diranaa ardayda imtixaanaadka u fadhiisan si guud ahaan gobolka dalka Soomaaliland gaar ahaan gobolka Gabiile oo in ka badan ama ku dhow 2300 oo arday oo ku kala gelaya 17 goobood asaaka imtixaanka u fadhiisteen iyadoo guud ahaanba ay alxamdulillaah tahay inay dhamaantood si nabadgelyo ah imtixaanaadkaasi noogu bilaabeen ardayduna imtixaanka u gashay waxaan u rajaynayaa ardayda hambalyaan u diranaa nasiib wanaagsan iyo guul baan u rajaynayaa ardayda gobolka Gabiile waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala in score wanaagsan ay qaranka ka geli doonaan gaar ahaan waxaan hambalyaan u dirayaa ardayda u fadhiisana samanta gobolka Gabiile si nabadgelyo ah ay ugu fadhiisanayaan imtixaanku sida ay wasaaraddu sheegtay ma adka oo ma hawl badna marka ardayda waxaan ku dhiirinayaa in ay si degan uga shaqeeyaan imtixaanka in sha allahuna gobolka Gabiile inuu noqon doono gobollada hoggaamin doona imtixaanka ayaan ilaahay idinkii ka rajaynayaa ilaahay waxaan uga barayaa marka koowaad inuu ilaahay guul gobolkeena iyo ardaydeenaba u siiyo dhammaantood una ku guuleeya imtixaanka aynu noqdon kuwa kaalmo hore ka gala runtii wixii dardaarna ay geli lahayeen boo la siiyey in yar unbaan ku darayaayo soomaali waxay tiraahdaa madii ismaaiil yeeshe ubaxaas aynu arkanay ilaahay ina siiyey quruxda alle wanaagga leh baa rag wuxuu doonayaa inuu adeegsado xaabo inuu ka dhigto oo dabka ku shido dhammaan waxaan leeyahay ardada waxaan leeyahay ka dadaala waxaas yaanina xaaba idin ka dhigin nina yuutuul ahaan idin isticmaalin nina yuu idin ka dhiganin runtii mid uu ku gaadho hawlaha isagu leeyahay sikiriya nuux ibraahim telefishinka cba gobolka Gabiile.